maxay leh hadii xaq laga hadlayo hawiye majority ayuu ka yahay Soomaaliya majority ayuu Soomaaliya ka yahay marka waxay ahayd in qaabkaas aan wax lagu saleynin laakiin xal baa jiray xaq ma jiray adarad qayb baa la siiyay hawiyana qayb baa la siiyay dirna qayb baa la siiyay raxweynna qayb baa la siiyay qabaa'ilada aan intaas ahayn qayb haa baa la siiyay laakiin waxa ay meeshaas xaq hadii laga rabo qabaa'ilada aan hawiyaha ahayn Soomaalaha in qayb la siiyo qabiiladan kale ama sida gibilcadka oo kale qabiilada jareerta oo kale reguleedka oo kale iyo waxaas oo dhan in iyo Soomaalaha in la israacsiyo xubin la siiyo ahayd meesha hawiye 61 ka qaatay Soomaalaha iyo qabaailkaas oo kalena in 61 laga dhigo oo ay ka mid yihiin sida Galjucal sida xawaalaha in ayagana qayb la siiyo 61 oo qabaailka gibilcadka iyo jirirtana in haafkoodaas la siisiyo laakiin qabiilo badan oo aan hawiye ahayn ayaa hawiye dusha laga saaray oo qaybta hawiye la cunay kula daartay taas marka cadaalad ma ahayn qabiilada marka sida aan sheegtay u kala baxbaxsan yihiin maxaa diidayay in hawiye qayb la siiyo Soomaali qayb la siiyo daarood qayb la siiyo dir qayb la siiyo raxweyn qayb la siiyo nima kale yiraado shantaas in laga dhigo hadda waa Soomaalihi waxa la sameyn lahaa Soomaalihi oo qayb laga dhigo raxweyn oo qayb laga dhigo hawiye oo qayb laga dhigo dir oo qayb laga dhigo daarood oo qayb laga dhigo shantaas iyo 0.5 baa laga dhigi lahaa meesha 4.5 laga dhigay xitaa in qabaailadan laftigooda dad yar ma ahan in 0.5 laga dhigo maxaa keenay in lix qabiil laga dhigay ahayd 5.5 xitaa in laga dhigo ma ahayn waxa ay ahayd in lix qabiil Soomaali wax ku qaybsato Soomaalihi wax gaar loo siiyo nima kale ila dirti wax gaar loo siiyo hawiyihii gaar wax loo siiyo daaroodka gaar wax loo siiyo dadkan aan qabaailadaas ahaynna lix looga dhigo oo ayagana qayb wax loo siiyo waa ku dhex jiraan sida raxweynta oo kale ayay ku dhex jiraan sida nima kale yiraa maqara Soomaali oo kale oo ayagoo Soomaali ah ayaa haddana digli wax ku qaataan oo waxay wax ku qaataan dabar waxaa kala jiro qolo kale oo ayagana la yiraado jido jido Cali baa la yiraa Cali madaxweyne madaxweyne direed weeye haddana waxay wax ku qaataan digli bay wax ku qaataan nooka garaa garra garjan garreer Soomaali weeye haddana waxay wax ku qaataan digli soo saddex maaha waxa kaloo jirta qolo kale oo hadda iga maqan ayagana ku qaata raxweynta wax ku qaato nima kale yiraahdo qabaailo kale oo ayagana Soomaalaha ka mid ah sida Galjucal oo kale iyo xawaalo oo kale ayagana waxay ku qaataan hawiye waa ku ka marka culays weeye labada dhinacba raxweynna culays buu ku yahay hawiyana culays buu ku yahay laakiin yacni talaasul buu hawiye halkaas ka sameeyo dadkana waa dad aan qayb ahaan la fogeyn karin oo dhalasho ayaa jirto wada dhalasho hoose ayaa jirta